مدونيها قبل كبنادر أهنا دوق مجال المقدشو يوسف حسين جمعالي مدالي أيها واحا أقر لكتاي شعب كونه العاصمة المقدشو إساقو شاقي إن قاعدتي وكتاقية هاي إذا ماها إنت برندات كمقدشو أي أسو جيدين إيان أوكو آدن وساقب مجال دا نظافة دررد كجرتا روباب كمرك إيوي مادان ودوين كقوة لامية دا بربورة إسدو كلا إيرا بدن أيو شاكتي يوسف حسين جمعالي مدالي إن إساقو دباتو حوغان أوكو قبو وحاو تلمامي إن مام الكيسة هولا بدن وأرمها كقبتي بلسكرية وسنكو فلنين دادك مقدشو أيا إسويدين يا مسؤولية دا أولي هاي مامل كقوبر كبنادر ما إنو عورا ما سئنو وحكا غرطو لباتوين كدادكو أي كعبانيان مركال لأيغو مركال لأيغو حالك بدوليها قوبر كبنادر أهنا دوقة مقالة مقدشو وحاو أموقان يا مد أكو ربو إن أكو مران هرابيو شعبك عاصمة دا ما دانو أوجه يو إيغا آدو فرا بدن أوكو آدن إنو وحكا غرطان وايي وساقدا فراها بدن إي مقالة دحتا الله iyo sidoo kale in uu sameeyo waayo marno biya ay maraan marka ay daan roobo masuuliyadda gobolka banaadir waxa ay tahay in wax badan uu ka qabto guud ahaan ba caasimada marka leego haday ahaan lahayd wadooyinka nadaafada waxbarashada wacyigelinta iyo sidoo kale arrimo badan oo maamulku uu leeyahay tani waxay u muuqanaysaa gaariska gobolka banaadir uu ka gaabiyay howlaha oo idin inuu wax ka qabto in markaan uu soo jeestay in shacabka وشيرو فيلم كلا او عصب او كو آدن ان دادكو او كو مشغوليو ان مامولك كليا ان لغرب واجباتك او شعبك حتا لغرب وحين اوغنهاي ان شعبك عاصمة اي بحيان لعيا عانشورا او جوكتا تا بدل كيوانا مامولك قبل كبنادر وحا يهيد ان لعياها عانشورا هلاغو قطو نرافضة وحبرشدة عافماتك اي وحيا اما قودهان با اديجير اساسيا وحبدا آدمك intoo badan maamulka gobolka waxba kama uusan qaban marka la eego wadooyin laamiya ayaa jira oo maamulka uu dhisay oo ay tahay in la sheego wax qabadka laftirkiisa marka la eego balse dhinaca kale markaan ka eegno wadooyinka la dhisay ma yihiin kuwa sidii la rabay maamulka gobolka banaadir uu dhisay mararka ay yimaadaan roobabka waxa inta badan dhacda in wadooyinka ay burburaan tusaale wadada ka baxda dabka ee aadaa isgoyska bakaara ee magaalada muqdisho waxaa loo yahay in xilli walba oo roob yimaada in wadada ay burburto oo ay adagtaa ilaa ay hadda in wadooyinka la isticmaalo guud ahaanba maamulka gobolka banaadir marka la eego waxaa la dhihi karaa shaqooyinkii loo idmaday boqolkiiba afartan wax ka badan ma uusan qaban sida dadka muqdisho iyagu ay aaminsan yihiin maanta oo aynu joogno magaalada ilaa ay xalay waxaa ka daayay roobab aad u xoogan marka la eego wadooyinka magaalada hadda way adagtahay in la maro haddii ay jiri lahaayeen marno biyo ay maraan waxaa fududaan lahaa in guud ahaanba gaadiidka noocyadiisa kala duwan ay shaqeeyaan gaadiidka BL ka ee magaalada maanta gabi ahaanba ma shaqeynayaan sababo ay ku sheegeen inaysan awoodin inay maraan wadooyinka bajaajyo aad u tiro yar ayaa isticmaalaya wadooyinka kuwaas oo lacagaha lagu raaci jiray saddex jibaar dadka uga dhigay dadka ayaa agtooda maalaya guud ahaanba marka la eego maanta haddii wadooyinka ay hagaagsanaan lahaayeen oo ay jiri lahaayeen marno biyaas ay maraan dadku maanta kama aysan cawdeen lacagaha aad ku faraa badan ee la duldhigay maxamed cabdi xasan kalsan tv muqdisho u soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dega app store iyo play store abka dahab balaas internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah